تقال حوجن ايا أولي كاس البيت قلبيت كجبل كاسيتي كاسيا ولد حي يقوم إذا سومالي دي عم فرتا مركي وجوري سيه جان كان يده الدولة دي ديان كاس ده يا كاس مقضي فريمة تقال جوشي تاريخ جاي جارين عيدا كدي dagaalka ayaa galay maalintiisii saddexaad oo markaasi xidhiidh a iyadoo ciidanka deegaanka soomaalidu ay gacanta ku dhigeen inka badan dhowr iyo toban aag oo ciidanka deegaanka canfartu ay gacanta ku hayeen magaalooyinka waaweyn candhuufta cateeti iyo weliba garba ciise ayay kaabiga u saaran yihiin ciidanka deegaanka soomaalida iyagoo weliba ay soo bandhigeen inta kilomitir ay u jiraan waxaa guuldaro weyn ay ku dhacday ciidankii deegaanka canfarta maamul iyo weliba sidoo kaleeto ciidanba waa ay u jabeen waxaana muuqaalo ay markaasi soo duubeen madaxda deegaanka canfarta laga dheehanayay indhahooda jab aad u xoogan oo markaasi gaadhay waxaa socoto qaylodhaan xooggan oo canfartu ay u dirsanayso qowmiyadaha deriska iyo weliba maamulka abiy axmed waxaa dhinaca kaleeto abiy axmed iyo dowladda ithoobiya federaalka ay gebi ahaanba haatan qaadatay go'aan cusub oo ah in la isku egto qowmiyadaha soomaalida io canfarta iyadoo markaasi ay u muuqato arrintu ninkii reeyo ayaa reerka u hadhayo waa arin la yaab leh oo markii ugu horreysay dowladda de federaalk ethoobiya ay ku dhaqaaqdo iyadoo dhowr iyo tobankii saneee ugu dambeysay dagaalada qowmiyadaha dariskalaha soomaalida ay la gasho ay inta badan cadaadis la saari jiray qowmiyadda soomaalida madaxda deegaanka soomaalida ayaa gebi ahaanba wado tallaabooyin ay ku soo afjarayaan dagaalkaasi iyadoo ay sheegeen in maalmaha ugu soo aadan ay qaban doonaan xuduudda deegaanka soomaalida uu la wadaago canfarta oo dhowrkii sanee ugu dambeysay si sharci darra ay gacanta ugu hayeen ciidanka deegaanka canfarta dhinaca kale deegaanka soomaalida ayaa bilaabay hub aruursi aad u xoogan iyo weliba in la qalabeeyo ciidamo tiro badan oo dhowaan markaasi tababar loogu soo xidhay gudaha deegaanka soomaalida haddaba maxay tahay abaabulka xooggan ee dowladda deegaanka soomaalida ay wado ma maxay u diyaar garoobaysaa kalajabka iyo burburka iethoobiya ku dhacay oo ay rabta inay gebi ahaanba ka tashato barnaamijkeenna intuu socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordho ayaad ku maqli doontaan hadday taay markaadii kugu horreysay barnaamijkainuu kusoo gaadho si shergaree ula wadaag asxaabtaada kale aynu ku bilowna dagaal maalintiisii saddexaad qaatay ayaa ka socdo galbeedka gobolka city kaasi oo u dhexeeya ciidanka diegaanka soomaalida iyo kancaanfarta dagaalka waa lagu kala calafqaaday guushuna waxay ku raacday ciidanka deegaanka soomaalida marka laga eego agaga lakala qabsaday hobka iyo maxaabiista ay dhinacyadu soo bandhigeen ciidan aad u tira badan ayaa noolosha lagu qabtay oo ka tirsan ciidanka deegaanka canfarta jabhad iyo maamul iyo weliba sidoo kale ciidanba wa ay u jabeen qowmiyadda canfarta oo dhowrkii sane ee ugu dambeysay barakicisay in ka badan shan boqooo kun oo ku dhaqnayd deegaanada galbeedka gobolka city dabcan sida ay sheegtay hay-adaha xuqulinsaanka iyo weliba sidoo kale hay-adaha ka hawlgalo deegaanada baraka ay barakacyaashu ku sugan yihiin dadkii ugu fara badnaa oo ka tirsan <imitation> deegaanka soomaalida oo horey looga barakiciyo deegaanadooda ayaa dib ugu soo laabanayo kadib guushii taariikhi ahayd ee gaadheen ciidanka deegaanka soomaalida arrin aan hore u dhicin ayaa furimaha deegaanka soomaalida ciidankooda ay ku sugan yihiin lagu arkay markii ugu horreysay shacab midaysan ciidan iyo weliba madax markaasi isdhex socoto oo u diyaarsan inay gebiyahaanba dhulkooda xoraystaan ayaa markaasi laga dhaxlay guushii taariikhi ahayd ee ciidanka deegaanka soomaalidu ay shalay ka gaadheen dagaalada goobihii ay ka socdeen hogaanka nabadgelyada ee deegaanka soomaalida ayaa lagu arkay furimaha dagaalka waana arrin markaasi ididiilo u ah in ciidan iyo shacabba la mideysan yahay islamarkaana loo diyaargaroobay in layska dhiciyo cadawwa kusoo duulay dhulkii soomaaliyeed dhowr dagaal oo hore oo ga dhacay dhowrkii sanee lasoo dhaafay deegaanada haatan dirirtu ay ka socoto ciidamada deegaanka soomaalidu waxay tirsanayeen in maamulka dawladda deegaanka soomaalidu gebi ahaanba uu ka seexday in ciidamadooda ay garab istaagaan taasina ay sababtay in canfartu ay ku soo durugto dhulka soomaaliyeed iyadoo markaasi soomaalida lagu qanciyey in laba degmo la siiyo

gudaha magaalada samaara ee caasimadda u ah deegaankaasi canfarta si kastaba haddii si ay canfari ku jabto dagaalkan sidoo kaletana deegaanadaasi soomaalidu ay gacanta u gasho waxaa markaasi suurtagal a in maamulka deegaanka canfarta lagu kala daro maamulada deriska u leeyahay sida tigraaga axmaarada iyo weliba sidoo kale soomaalida maadaama uu yahay maamul aad u yar islamarkaana aad u taag daran oo dhulka iyo baaxadda markaasi u ku fadhiyana

gudaha deegaanka anfarta sifo ay markaasi loo wiiqo awooda shacabka iyo waliba dowlada deegaanka soomaalid sikastaba ciidanka e deegaanka soomaalidu waxay haatan wadaan iyaga laftirkooda abaabul xoogan oo markaasi ay rabaan inay ku xaqiijiyaan inay xuduud ah ay soo taabtaan si kastaba madaxda dowlada deegaanka soomaalida ayaa maanta tobabar usoo xidhay in ka badan abaatan kun oo ciidana kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee liyw booliska maalmihii ugu dambeysay barabagando ayaa markaasi dhex socotay maamulka taasi oo gebi ahaanba la sheegayay in ciidamadan ay gaarhayaan shan iyo labaatan kun islamarkaana lagu darayo عيدا كان ملتريغا اي دالكاسي ايثوبيا <متحدث> مضاح ده او كاها ده شاق غوب تا عيدا كان اي كوغل انجبيني انا ياشاقي اينا يسان عيدا كان نقون اي نين ملتريس لما كان اي طيب كان نقون عيدا مضا سيدا غار كاو ليو بوليس كا دول ديغان ده دالك ايثوبيا ياو ديار غروبيو بربركا ايثوبيا كود عاي او متكاس تاو حوربا انو صوت حدي أو مركز تابرو صحيح انك كبدن بقولكم كن وأسكري كواسيو الله شجعي إن القيب كان باتبادين ته شعب او طبعا صومالي دونا متاسي اللمي ده أي قادة تاي او لباطن كان كن وحايلة شاقين اي مركزية هين قوي وقوه ريه ومركزية توبر لو صحر ايضا عيدن ليو بوليس كدوان خبكا نجيز تلقو سميينة ay haatan dib hubkooda u qaadanayaan sifa ay gebi ahaanba u badbaadiyaan shacabka dowladda dageenka soomaalida maadaama ethiobiyadii lagu tashanayay ay burbur haatan qarka u saaranta gudahaan daawadayaal waxyaabaha ka soo kordho qaybaha dambe e wararkeena yo idin kula wadaagi doonaa tan iyo intaa mid kaxiy ku kulmi doonona waxaydinka tegee sidaas iyo ammaanaa lah